فيدنا مناكسن داود الكسر دواد قطب دوا وين ورك عالم كي هيران وين قطب دات كداون دون تان ورك إنه حاكم دا كل نود حيا مدحينها ما ملقو بلاد كوفر قلبيد عبد العزيز حسن محمد لفظ دقراني الرئيس الوزارة حمزة عبد بر أور مرتيد لقى صوصارة دولة تركيا قدوان لفيليو إن أي سلقية مهمة أي كسم أي ستقدها سوماليا كواسو لحريرة سلقية مهمة هي ديارة ضها gabar hoggaamisay mid ka mid ah kooxaha ciyaartooyda ee ka dhisan magaalada Baladweyne madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafda Garen iyo ra'iisul wasaaraha Xamza Cabdi Barre oo ka wada hadlay dagaalka ka dhankay kooxda Al-Shabaab dibadda waxaa ku daawan doontaan ololaha doorashada madaxtinimada waddanka Mareykanka oo wali soconaysa بشار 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 شركة إسجارسين تسمتل وسو كرديسي أذيقة كافية بلاس كاسو أتكيلي كرتيد نص دولار إلا إيو كونتون دولار هادبا ما عميلكو شبا نص دولار أو هل هل دي بيعشان جي بي أو أي لسعوتو تضباطن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي كو شبا هل دولار أو هل سدح جي بي أو أي لسعوتو بقول يأفرتن دقيقو إيو كونتون فرين قرالي سيدو كلا ما عميلكو شبا لبا دولار أو هل لح جي بي أو أي لسعوتو لبا بقول إيا سديتن دقيقو إيا بقول فرين قرالي كو شبا شان دولار أو هل سد dhax iyo 10 GB iyo bar oo ay la socoto 600 daqiiqo iyo 200 fariin qoraaleeda sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed ku shubo 20 dollar oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 daqiiqo iyo 300 SMS sidoo kale macaamil ku shubo 10 dollar oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 daqiiqo iyo 300 SMS adiga kaafiye blast waxaad u shuban kartaa e dahab xidig hal ever hal afargeys airtime xidig 200 afargeys reseller xidig 300 afargeys shirkada isgaarsiinta somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban tayo sare leh misna la isku halayn karo madaxweynaha maamul goboleedka koonfur galbeed cabdi axiis xasan maxamed lafda garan iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya xamza cabdi barre oo labadii maalin ay ugu dambeeyay kulamay ugu soconayeen magaalada baydhabo ayaa maanta warmurteed laga soo saaray waxana sidoo kale kulamadaasi la sheegay in ugu badan la isku afgartay sidoo kalena ay yihiin kuwa si wanaagsan ku soconaya sida uu markaas u sheegay mas'uul ka tirsan maamul goboleedka koonfur galbeed war saxaafadeed kulan 12 September ugu socday magaalada Muqdisho Hotel Durban wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta iyo wasaaradaha ku matala maamul goboleedada jamhuuriyadda federaalka iyo mashruuca SHIP iyadoo wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta ka duuleysa siyaasadda horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee xukuumadda danqaran ayaa waxay qabanqaabisay fulisayna shirka wadatashiga mashruuca isku xidhka kaabayaasha dhaqaalaha wadamada geeska Afrika ee loo yaqaan SHIP wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada dalka mashruucan oo ay fulinayso wasaaradda howlaha guud ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya socdayna muddo u dhaxeeyay 12 September 2024 kana qabsoomay Hotel Durban ee magaalada Muqdisho ayna kasoo wada qayb galeen madaxda wasaaradaha howlaha guud oo uu hoggaaminayo wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta mudane xildhibaan cabdisalaan cabdi cali wasiirada iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradda howlaha guud ee jamhuuriyadda federaalka iyo agaasimayaasha guud ee wasaaradda howlaha guud ee maamul goboleedyada iyo wasiiradooda kulankan oo looga hadlayay sidii loo dardargelin lahaa howlaha mashruuca SHIP islamarkaana kor loogu qaadi lahaa doorka maamul goboleedyada ku leeyihiin hirgelinta mashruuca ay ku soo dhammaatay guul iyo iyada oo la isla qaatay qodobada hoos ku xusan kow in wasaaradda howlaha guud ee heer federaal iyo wasaaradaha howlaha guud ee maamul goboleedyada dalku ay si wadajir ah uga shaqeeyaan dardargelinta iyo ka mid midho dhalinta guulaha mashruuca SHIP labo in wasaaradda howlaha guud iyo mashruuca SHIP ay ka wada shaqeeyaan tayeynta maamul iyo qalab ee wasaaradaha howlaha guud ee dowlad goboleedyada dalka si loogu fududeeyo gudashada waajibaadka ka saaran horumarinta kaabayaasha dhaqaale ee dalka
إن لحدي بلود با هل مر لسميه كل نوع أه سلا يسكو ودرسدو أرمركا لسميه يو عقبضها للا كل ماي مددي لحدي بلود هاد مدحوينها ما ملقبلة كوفر قلبها عبد العزيز حسن محمد لفظ قرين iyo raisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Hamza Cabdi Barre oo ka wada hadlay dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab faafaynta warkaasi Umar Muhiuddin Umar ayaa soo jeedinayo raisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Hamza Cabdi Barre ayaa sheegay inay ka go'antahay xoreynta horumarinta iyo xasilloonida deegaanada maamulka Koonfur Galbeed raisul wasaaraha Hamza Cabdi Barre waxa uu safar shaqo ku joogaa magaalada Baydhabo waxaana kala magaar ah la yeeshay qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed kulamadan oo goobjoog ka ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdi Axmed Xasan Maxamed Laftigreen ayaa qayb ka ah socdaalka ra'iisul wasaaraha ee Baydhabo oo ujeedkiisu yahay xoojinta nabadda wadajirka bulshada iyo horumarinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyadoo noocyada markaasi kala duwan ee bulshada lagu dhiirigelinayo inay si wadajir ah uga shaqeeyaan midnimada iyo wadajirka ummadda iyo difaaca qaranimada si loo gaaro Soomaaliya nabdoon oo horumarsan dhinaca kale ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Hamza Cabdi Barre ayaa waxa uu kulan magaalada Baydhabo kula yeeshay odayaasha dhaqanka ee Koonfur Galbeed kaas oo looga hadlay doorka ay dhaqanku ka qaateen dowlad dhisidda Soomaaliya iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqeynta dowladda iyo bulshada kulanka uu ku wehliyay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicaziis Xafsan Laftigreen ayaa diiradda lagu saaray sidii odayaasha dhaqanka ay gacan uga geysan lahaayeen nabadaynta dib u heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka bulshada gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Hamza Cabdi Barre ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka looga fadhiyo kaalintooda ku aadan ilaalinta midnimada iyo gobonimada ummadda Soomaaliyeed meelna looga soo wada jeesto wax walba oo dhaawacaya wadajirka bulshada ra'iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyay odayaasha doorkooda muhiimka ah ee ay ka qaateen taageerada dowlad dhisidda iyo taabagelinta hannaanka federaalka ah ee Soomaaliya isagoo xusay in odayaasha dhaqanku ay yihiin tiir muhiim ah oo lagu dhisayo dowladnimada dowladda Turkiga ayaa waxay qorsheynaysaa in saldhig muhiim ah oo diyaaradoodu ay ka duulaan ay dhawaan ay ka sameysato gudaha Soomaaliya faafaynta warkaasi Saare Ibrahim ayaa soo jeedinaysa Turkiga ayaa wadahadalo kula jira dowladda Soomaaliya si ay ugu sameeyaan goobo lagu tijaabiyo gantaalada iyo dayax gacmeedyada sida ay sheegeen ilo xog ogaal ah oo ku dhow arintan Soomaaliya oo ku taala cirifka bari ee Afrika ayaa ku haboon in laga gani gantaalada Turkiga ee loo tuuray badweynta Hindiya iyadoo sidoo kale loo arkay meel ku haboon in laga sameeyo xarumaha wada saraa maadaama ay u dhowdahay dhulbuuraha sida ay wareedyadu sheegeen sida la soo xigtay dadka xogta haya Turkigu waxa uu leeyahay barnaamij muddo dheer socday oo ku saabsan tijaabinta gantaalada masaafada dheer inay ka qayb noqdaan tartanka hawada sare wasiirka difaaca Turkiga ayaa diiday inuu ka hadlo arintan sidoo kale la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa diiday inuu faallo ka bixiyo markii lala soo xiriiray Duumiyaha Guddiga Difaaca ee Baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Axmed Guushin ayaa sheegay inaan waxba ka ogeyn heshiiska noocan ah oo lala galay Turkiga Turkigu waxa uu ku howlan yahay kordhinta masaafada gantaalada gudaha laga sameeyo gaar ahaan Tayruuf oo madaxweynaha Recep Tayyip Erdogan uu sheegay sanadkii 2022 in lagu tuuri karo masaafo dhan 560 kilomitir 350 mayl Turkigu waxa uu ka mid yahay qowdaha heshiiyey sida joogtada u xoojinaya xiriirka Soomaaliya tan iyo markii madaxweynuhu Erdogan uu booqday dalka sanadka 2012kii Turkiga ayaa u soo gurmaday markii ay la daalaa dhacaysay dagaalo qabiil iyo burburka kaabayaasha dhaqaalaha waxa uu sidoo kale Soomaaliya ku leeyahay saldhig military ee ugu weyn Turkiga ee ka soo baxsan dalka kaas oo laga furay sanadkii 2017 waxa uu boqolaal askari oo ku Turkiga ka socda ay tababarayaan ciidamada Soomaaliya Turkiga ayaa qorsheynaya inuu sahmiyo ku sameeyo saliid iyo gaaska ku jira biyaha Soomaaliya taasoo ka qayb ah iskaashiga dhinaca difaaca iyo dhaqaalaha ee u dhexeeya labada dal mid ka mid ah kooxaha ciyaartoyda ee ka dhisan magaalada Baladweyne ayaana waxa hoggaamisay gobar warbixintan waxaana uga diyaariyay wariyaha Maxamed Bareer Xaamil waqtiga aynu joogno iyo magaalada aynu joogno ma fududa inaad hoggaamiso kooxaha manaada dhalinyaro ah adiga oo qof dumar ah ma sahlana in aad isku keento dhalinyaro kala dabeecad ah gurna aan isku nooleyn aadna ka dhigta hal koox oo hal magac wada wata hal hadaf iyo hal ujeedana leh adiga oo qof dumar ah balse Hiba Cabdullaahi Xuseen waxay u istaagtay inay buuxiso doorkii dumarka ee qayb qaadashada nabadda
ما دام يكون بدأ عقتي تها نبدي صدق عقلك بلش هذا يبقى وحيو قام مساك واحدة لازا كده سن حافظ كوشن قال حلا ترى ذركا يبقى كوحدة وحي قب كه ترتك من قصو عين لقين استاديوم ولو هذا لغيره بترتك كوحدة ذا أنا نكون قام من هذا وحوض سؤال ونقول كلا رجع يدمر كا قال أنا وين قد أدري يدوني نسبت الكسمان بلشوا ينكو ذا وقام انت كبدا يدمر كه بلش هذا هدي عن له هات ياسر ذا جنا عسيق عملنا وذا أنت أيه وباهين ما نقص لو قدير رجليو هوين كياس ويل لو أركا إني يهين جورجو عرورة كوريا إسلام أركا أنا كوه ونشقوا إنك جوريا بلس دو مركا يا أوبها إنك قدبان هذا راسي أنا جي حافر سفوني يوحكر وقاذي وعي قبل شذا ما دام يهين معنك كوه بعدين يعني لشا هيبو مران ورئيس كل يشكرون كل قين يستوديو ما يكوه يدك عيا رئيسي وحن ويدي سيد وصورته كشين هو قام سكوا حدا نيجو قبره يعد كل يرجل يتلاعب إنه يقادر إنك سكوا أنت قبل شذا وما صمتها وكل وهي هراوين تيفي معي وهي عبد الله حسين إن هنا أكو حدا أن تبر النقض والله وحيودي اللي قلت مدام عني بحث سبورت إسكاهي أصحاب تدي يقولون إيه أنا بحث سبورت هين أي يقولي رجلي وحوي إلى حد أنا قربت يعني وما دعي لنا حس هلا ما لين رحت مال سكو كانوا لكن مدام عني بحث سبورت أهاي لين هذا حفظ لين هذا سكو فسنا أنا هاي تصيف وده سنا لين مال سكو كانوا وأكو حكت يقو سير بيدنا قربت عيار وحي أصلاً هذه كدوات لو تقولي ليش لا أصلاً سديت سن كدوات ضاي حين كنت سنتها مقالة تيجي ما تبرد زيني ما قدومي كلا قدومي كلا أنت ويجو هرين لك يخاف دمر أنا قبل كسر وحي ودول هذا هنا شقة يسوس لما كان أنا تو خويس كذي بلوش ده إن جعانك جيست أنا بدي يسكو هين تدي جعانك يكون نوش هاي هيبو واحد كله وان هرد لقني ما دام أيتها خوف دمرة كواحد أنا أيتها دلنا يروس إذا يسكو فيها من أيدي عياري هن ذي ذا ويفضض هاي هرتا ما دام أنا خوف دمرة هاي عدك تورت بعض سبورتين اللي تفهمه لكن أنا أصحاب خاص الله وأد هلك أنا وما دعي لنايو ومركز تجرب تاعنا ومركز نيجي رجليو سيدو كله واحد ويديني هيبو هنا عقبت كله كل أنت كواحد أمر أنا يريد كله بعض سبورت كا ما يا مدرت والله عقبت حتى كل كلمة محلها مجرتو ده اللي رأهنت إذا إسماعيل علي حسن سيداني وقدومي سبورت كدك ماذا بردويني وحوش أجن يزود ويني أنت اللعبة يا خادي هبو إن كل يرجع إن يان إن يدوم ركزهم مغضان نبض أنت يصدق على الكبر شدا إيه بدنا نقول أمك بدع يا رمان أركن جبر كوح وضط شلون حيرك يصير جبر قدومي كوح إن هالك كبرسي وسود ويني نعم بدن حرم نقبضه إن كسود يردان كوح بدن صلي ليان الدولايد si loo helo nabad waarto bulshada dhexdeeda waa in haweenka loo fududeeyaa in qayb ka qaataan hoggaaminta oo ay ku koobnaan siyaasadda oo kaliya oo sidoo kale ay ka dhaxmoqdaan bulshada rayidka ah waxa la joogaa xilligi loo fududeyn lahaa oo caadi laga dhigi lahaa dumarka inay qayb ka qaataan nolosha bulshada qodobadii gudaha warka caalamka jiraanweynaya soo daawateen markana dibadda hadii ay noogno doorashada madaxtinimada ee waddanka Mareykanka ayaa wali waxay ka soconaysaa qayb ka mid ah waddankaasi iyadoona musharaxiintu ay wadaan ololahooda doorashada waxay sidoo kale sheegeen in ay si laba jibaarayaan ololahooda iyagoona sidoo kale sheegay in ay muhiim ay u tahay in ay soo bandhigaan aragtidooda Kamala Harris iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump Kamala Harris iyo sidoo kale madaxweynaha hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa iyagana waxay markaas ay ka wada qayb galayaan walaahni doorashada musharaxiinta ayaa sidoo kale waxay soo bandhigayaan wax qabadkooda markay ku guuleystaan xilka madaxtinimada ee Mareykanka warka caalamka oo aad kala socoteen hiraan weyn oo nagaynta